garabka hanaanka toosinta 10 ee xisbiga mucaaradka wadani oo hoggaankooda magaalada Hargeysa ku hadlay qaar kamid ah warbaahinta ayaa markii ugu horeysay sheegay inay saad ugu soo horjeesteen in madaxweynuhu lagu sameeyo shir weyn ee xisbiga mucaaradka wadani waxaana ku tilmaameen arintaas mid sharciga baalmarsan arintaasina ay ahay tii kaliifteen ee ku dhawaaqaan waa sidee hadalka u dhigeen garabka hanaanka toosinta 10 warinti uu halkaas ka hadlay gudoomiyaha garabkaasi la magac baxay garabka hanaanka toosinta 10 ee xisbiga mucaaradka wadani Saciid Bustaale waxaanu yiri garabka hanaanka 10 ee xisbiga wadani inaan kuga hadalno arrin sharciga baalmarsan oo shalay ka soo baxay shir xubnaha soo eegay ku yeeshay xalada xisbiga wadani oo tiro yar oo kooban qof fara ku tirisa oo had iyo jooraale laga saxiixdo oo aan la xisbigan ka soo bixin qarsuu yeelay oo lagu go-aamiyey in hasmo dib loo dhigay shirweynihii xisbiga wadani ee sharciga ahaa shirweynaha xisbiga ama xisbiyada lagu xajiyeeyey xeerarka xeerar badan u jideeyey baa jira xeerarka waxaa ka mid a xeerka diiwaangelinta asxaab sida uu gudoomiyaha garabka hanaanka 10 ku dhawaajiyey waxaanu xisbiga ugu baaqaynaa inuu ku salado dariiqa saxa waxaan u jeednaa xisbigu wuxuu leeyahay hoggaan guddi fulineed iyo maamul gole dhexe waxay leeyihiin golihii dhexe hore markii uu qabsoomi laba muddo dhaafay muddo laba sano ah ayuu dhaafay abaabul iyo arrintoona lama gelin maantana waxaa muuqata ee shirkii golaha shirweynihii dib loo dhigayo taasina waxay baadmarsantay sharciga xisbiga u yaalla dhinaca kale xumaani way sii wateen hadalkooda waxaanay ka hadleen dhallinyaro reer somalilana oo lagu afduubay xarunta maamul goboleedka buntland ee garoowe iyagoo fariimo kala duwan u diray maamulkaasi waxaa kaloo ka hadlaynaa oo aad iyo aad u cambaaraynayna laba eel oo muddo dheer oo aad u fog ku xidhan buntland haddaanu wadan lahay waxaanu soo jeedinay waxaan leenahay arrintaasi waa arrin aad iyo aad foolxun waxaa la waxay garabsiin ma jiro dembi ay gelanin meesha ma yaallo xisbiga wadani wuxuu ka taagan yahay arrintaasi u cambaarayo in ay tahay arrin aad u foolxun in xorriyadooda degda lagu soo celiyo in nimanka faraha laga qaado.